markasta waxaan idhahayaa ilaahay dirtiis iiga dhaafa ee hiseyga iigu dhaafa walaashii sacdiisimna hiseyda loo dhaafa waa idi wacaya kool ayaa idinkala hadalsiinayaa koolka idaa ka dhihi doonto laakiin codsigeeda intaysa idi codsan ka hor aniga ayaa idi codsanayo heesaha ee sacdiyo ee dadka youtubeerada ee ku jiraan ha ka saaraan walaasheeda aniga kuwaygana sidoo kale taa laga saaro waa wanaag ugu fiicna waxaana rajaynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida sacdiyo kaleeto in ay video iska soo duubaan sababtoo ee videogaas wuxuu wanaag u yahay uu u fiican yahay in dadka heesaha siil dhegaysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan okay sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco ilaahay duu idmo insha allah sacdiyo waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxay iyo dadkii ku jiray saas isku dhex socdaan waxa waaye xaaladooda waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican macnaha in laga ceshanuyo fanaanimo wax fiican ma ahan qofka ku cusub iyo kii ku hujiraba labaduba uma fiicno waana wax xun ee aada u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn waqtigaaga kuuqa ruada waxaa laga yaabaa adigoo salaadeeda salaadaada waxaa lagu yihi kulli shayin bacda salaad maho salaadaada iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa inaad aroos aad ka heesays ama aada show taagan tahay bal fiir salaadaada maxaad u dhaaftay waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay ma fahanteen saasada darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa waxay keentaa waqtigaaga salaad oo ku dhaafo waxay keentaa inaad ilaahay ka fogaatay waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalmalba ku jirtay waxay keentaa asxaab aan ilaahay xasuusan ma fahanti waxyaabahaas oo dhan ay keentaa marka walaashay aniga mi ihi sheekad oo mid ilaahay sheekada ahay laakiin walaashay sacdisiman fanka iyadoo mar hore ka baxday aniga ayaa ra'yigaas maantay macnaha ku bogaadiyo oo ri dadka heesaaga dhegaysanaya bataatan iska dhaafaan darteed waa in aad macnaha waxaan ku yiri aad videoga u duubtaa haddaada video duubi karin anaa waxaa yihi kusoo wacayo oo kol video aad uga sheegaysaa insha allahu tacaala sacdiya waa wacayaa taleefka odagaa ka wacayaa waa ujeediin sacdiya siman waa speakerka idin furaaya insha allah i hope inay qadka ku jirto sacdiyo qadka kuma jirto si caadi aan waceyna insha allah midda kale waxay ay ku fiican tahay waxa waaye fanaaniin badan ayaa jiraan fanka ka baxeen kusoo laabteen qofkaas haduu oo maaragta go-aan gaaro waxay ku fiican tahay go-aanka ugu wanaagsana noloshaad qaadato waa inaad bixis sacdiya caadi oo wacaya waxaa codkaas iskaga xirayaa gobreeda heestaas leeda ma fahanti markay qabataa idii dheereena aisha alo sacdiyo ali see tahay alxamdulilah fiican iyo khayr wallahi maasha allah youtubekayga ayaa ku jirtaa waana asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan ma fahanta asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka waad xog dhawahay haye maxaa usii sheegtay asxaabteeda asxaabtaada waxaa usii sheegay asxaabteeda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aada iska aamustay anigana aan kugu dhiirigeliyay inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday si oo heesahaaga dadka dhegaysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan sax waaye hadda kahor habeen waxaa jirta iska go-aansaday adi muddo laba bilodmiya ama bil iyo xogaa ka hor eed marka inbane waxaa isdhahay waxbaasha sheegin iska yara amuso iska yara day marka in laga sacdiyaantid waa horaa go-aansada inaa iska dayana meel ka heeso maana jeclayn ama dambe xataa dad markaas aragno way dhahaan sacdiya fanaanadii hebel kii dhaho waxaan ilaada fanka waa iska daayaa fanaanada liidayn maasha allah hadda waxaa rabaa inaa u cadaysid dadka youtubeka ku xira ee videogaaga arki doono qof kasta oo loo sheergarey oo arki doono in aad fanka caawa adigoo maxaan ku rahda hore uga baxay inaad u cadaysid dadka maxaan ku rahda youtubeka ku jira oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codso laheyd horta qaali horta abaayada qaali waa maadsan tahay waayada ay usoo dhiirigeliyey inaa maanta yani aan soo shaaciyo anaynaa shaaciyo ma jecleen safiican maadaama oo tiri haddii aad dadku sheegto heesahagiyaa la iska daynayaa youtubeyada way kaa saarayaan marka saas laajigeedan waa ku go-aansaday inaan maxay aheetay aan sheego
inkastoo aan jeclahay umada laakiin aan soo fariisto laakiin waa iska dareemi kartaa xaaladaha xaaladahaaga yes xaaladaha ana iska yar culus umada xalay ii soo duceeya haa u ilaahay fududeeyo insha allah marka maxay ahaateen wani waa ka baxay waa ka toobadkeena ma dhihi kariye waa ka toobadkeenta because wax kasta oo fiiri bay waxay waay wax kasta oo un fiicnayn oo ilaahay raali ka ahayn qofkii ka soo laabta wuu ka toobadkeena mogtahay marka waxaa aniga waa buugaas waa soo xiray ii soo duceeya inuu farij qeyr qabo ilaahay ii sii furo oo ka qeyr badan dadka heesaaga dhegaystana maxaa ku dhahaysaa waa weelo dambiga igu badan inay kasta saa ekaatee haliga joojiyo maasha allah sacdiyo hadalka iskuma fiicno taa sacdiyo waa ogtihiin dadka maaragta hadalka oo maaragtay ku fiican maahan anaana inta kale takaa gaarsiinayo oo si fiican unula hadlayo sacdiyo walaalayaalo ha loo soo duceeyo sideeda kale waxa waaye inuu ilaahay maaragtay si nabada oo way culus tahay inuu ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno insha allah una soo duceeyo inay fanka iyo wax dambe ilaahay uu dib ugu celin sida anagna noo soo wadaduceeya insha allah hay sacdiyo waa mahadsan tahay saxaaba sacdi sima waa ujeediin wayna ka baxday heesaheedana la iska daa insha allah sacdi hayaadoo ku soo wacaya anaa dadkan si fiican kaaga celinaya insha allah waa ujeediin walaashiina way ka codsanaysaa inaa heesaheeda iska daysiin sacdiyo dadka maaha oo maaragta hadalka ku fiican soo saas darteed ayay maaragtay hadalka u badin marka waxaad ku codsanayaa anaa walaasheeda adiga i daawanaya walaalkeed ama walaasheeda walaasheeda heeseeda hal iska dhaafo dadka youtubeyada ugu jiraan ayada intay taqaanay iyada gooni u wacan doonto intaysa garanaynina bliis ha ka saaraan codsigeedana ha loo tixgeliyo videogana ha loo sheer gareeyo fanaaniinta kale oo ka baxayna aniga waxaan ku bogaadinayaa ilaahay dartiisaad uga bixi kartaa yes laakiin walaalay aniga maadaama aan maxaan ku dhahay aan dhegeyga ku maqla qofka inuu u bogaadiyo walaalkiis u sheego hadda haddii qof uu dulmi kugu haayo oo dulmigan uusan ogeyn inaad dulmi uu kugu haayo haddaad u sheegin asagoo qofkaas dembi kuma laha soo marka heesahaaga dadka daawanaayo dembigooda goonida aheeda ayaa u socoto laakiin haddaad ku tiraahdid iga joojiya adiga dembi kuma socdo ayaga oo keliya u soconaya because iyaga ayaa doortay saas sarteed ayaa leeyahay fanaan kasta iyo fanaan kasta dad kalaa ka baxeen waxaa inta ka baxay sicitaa taariikh oo kaleeto wuu shaaciyo inkastoo aniga aana arkin videogiis laakiin wuu ka baxay aniga maxaan ku dhahaa taas waa xaqiiq la hubo b k sidoo kale waad ogtihiin axmedbiif mar hore ka baxay cabdihani xamdayar maxaan ku dhahaa xamda kuwiin mar hore ahayd dadka kale fanaaniinta kale ku jirana anigu haddii la dhiilaa maanta fanaaniinta soomaalida dhan fanka way ka baxeen waxaan dareemi lahay inaan nahay dad walba waxaan nahay islaamnimadu ku weyn tahay soomaali markaan nahay inkastoo hadda ay balaayo dhan nagu soo biirtay oo qof gaalooba awalna lagama heli jirin qof islaan oo islaamnimada ku dhashay mooyaane qof hadda waxaa soo baxay dadka soomaalida islaamnimada way ku dhashaan laakiin hadda gaalnimada way galeen waxyaaba badan oo xunxun ayaa naga soo baxay ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gadaal ka fidnow ilaahay nagama dhigo inta hadda xunna oo wanaagga ka tegina ilaahay wanaagga u soo celiyo dhammaantiina u wada duceeya walaalkiina walaashiina qof kasta aniga keliya ma ahan waa inaa u duceedin qof walba oo muslina oo waxun ku jiro inuu ilaahay kasoo hanuuniyo fanaaniinta soomaalida kulligood waxaan leeyahay qofkii qalbiga ahaan uga baxay video hayska soo duubo hadhaho aniga fanka waa ka baxay because of waxay kugu anfacaysaa heesahaaga waa la joojinaya dadka heesahay ii joojiyaan ay dhahayaan aniga kuwayga iga joojiya ii joojiya kuwa sacdi simanna caawa maqlaysiin walaalayaalo qofkii sii dhegeysta asaga iyo ilaahiisa waana mahadsantii dhammaantiin videoga hala sheer gareeyo ha loo sheer gareeyo ummadaha aan fanaaniinta maaragtay kale ah iyo kuwa dhegaystaba bataatan inaysan wax fiican ku jirin wax kaloo rabaa waxaa laga sheegay in barnaamij axadda la qaban doono oo shirkiyaahu qaban doono aniga waxa waaye sidoo kaleeto waa layga wacay inaan taga ayaan rabaa oo maxaan kuraa kasoo qayb galo haddaad nairobi degan tahay kasoo qayb gal wacdigi waana anfacayaa su-aalaha aa qabtid sheekha inkastoo aanay arkin isagoo su-aalo la weydiinayo anigu waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo adiguna haddaad su-aal qabtid oo kale weydii insha allahu tacaala axadda galabteedana waxaa la iskugu imaanaya alfajri qofki khayr raba ha imaado hadii lagu yihaha show waa la dhigaaya bit waa u baxaysiin showgaas aada ogeyn inaad kusoo dhimanaysid inaad kusoo rafaadaysid inaad ku dhibaatayn inaad ku raaxaysan maysid kolayso shaydaanku waa meeshiisa laakiin meesha khayrkan iskugu imaano waana mahadsantiin dhammaantiina peace and love.
ku yahay asalaam.